waxgaradka gobolada sool sanaagii ayn ayaa walaac weyn ka muujiyay habu dhaqanka lagu la dhaqmo wasiirada ka soo jeeda gobolada sool sanaagii ayn iyagoo sheegay in kalkii horeba ay saluugsanaayeen wax qaysiga iyo saamiga golayaasha iyo xukuumadda Soomaaliland iyagoo daaha ka qaaday kuwii ay saluugsanaayeen laftigoodu inaanay awood buuxda u lahayn shaqooyinkii ay ku magacaabnaayeen waxgaradka iyo aqoonyahankan gadoodsan ayaa maanta la hadlay TV-ga Soomaalinis waxaana ay sheegeen inay soo cusboonaatay dhacdadii lagula kacay Baashe Cali Jaamac wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha kaasoo iska casilay booskii wasiirnimo kadib markii ay awaamirtiisu shaqayn waayeen isla markaana isuduwayaal gobol iyo maarayaal ay ku amartaag layeen iyadoo haddana ay dhacday dhacdo la mid ah tii hore wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland oo maaraya cusub u soo magacaabay wakaaladda biyaha ee Berbera taasoo uu ka biyadiiday maayarka Berbera iyo maarayihii hore sheegay inaanu xilka ka qaadi karin wasiirku wasiirada ka soo jeeda gobollada Sool Sanaag iyo Cayn ay bahdilayaan ama ay ka qiimo badan yihiin agaasimayaasha iyo dadka yaryar ee aan u dhigmin ama aan u qalmin ee shaqadooda ku haysta marka waxaan doonayaa inaan weydiiyo xukuumaddan la leeyahay waa xukuumad dhexe oo dadka ka dhaxaysa meeshu ma waxay u joogtaa harta inay ummada ka dhaxayso dadkan oo dhan mise waa xukuumad qabiil meesha u joogto habar jeclaa iska leh oo say doonta ka yeelisa dalka annagu haddaanu shacabka nahay reer Sool waxaan muujinannaa waan cambaaraynannaa waxyaabaha lagula kacayo wasiirada ka soo jeeda gobolladayada haddii meesha si nidaam leh oo dowlad leh wax looga qabanayo dee waxa loo qaybsado haddii ay tahay 4.5 oo qabiil uu meesha leeyahayna ha la cadaysto warka wasiirada gobolladan ka soo jeedaan ugu baaqo oo aan u sheegay iyagana dee waxaa la yidhi meeshaad joogto ama ka muuqo ama ka maqnow amaradiinnu ama ha socdeen oo sida wasiirada noqda oo muuqda aanay ahayn meel aad cagta hoosteeda kaga jirto ku bahdilan tahay iskaga kaalay sharaf kuma aha annagana nooma aha nabahdinina ka kaalaya idinka weeye ciladuba Soomaaliya sanaag iyo caawin waxaanu baaq dhab ah oo xaqiiqa aan u diraynaa madaxtooyada iyo madaxweynahaba ay xukumaan Soomaaliland ee heer darajo ay gaareen agaasimay wuxuu doono takliifada inaanu ka amar qaadan wasiir inaanu tixgelin warqad madaxtooyada ka soo baxday nin waliba uu leeyahay anaa ka masuula ama anaa leh waxaad moodaa wixii dadku wada qaybsaday ama dadka ka dhexeeyey in nin waliba siduu doonayo uu maamulanayo haddaan nahay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn tashigii inaga dhexeeyey iyo wixii dadka kale ay wadaageen xaqdhowr la-aan baa loo hayaa in wasiiradii ka socday ama ka tirsanaa gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn dee uu darajo dhaamo ama uu baawar dhaamo ninka agaasimaha oo uu ku takliifanayo deer waxaanaan garayn sidii nooc reernimo oo kale ah dee meesha haddii reernimo meesha dadku wax isugu darsaday waa waxaan la wadaagin waxaan ugu baaqayna kuwa Sool iyo Sanaag iyo Cayn war meeshu waa dariiq min leeyahay dariiqda soo wakaale arrinka ugu weyn ee baaqa aan waxgaradka gobolka Sool aan u qabannay laba wasiir oo isku darajaa xulkeeda wasiirkii hore oo xaq darro iyo sharaf ka qaad lagu sameeyey wiil agaasimaha ameed waxaa la yidhi maxaa u dambeeyey kaala sii shido inay maanta la siiyo qol aan soo cusboonaatay oo dhacday oo ay taagan tahay waxaan la leeyahay madaxtooyo iyo madaxweyne meesha tan dee hal la maamulo waxaanu halkan ka cadaynaynaa inay muuqato ilaa wasiirkii hore ee biyaha Baashe Cali Jaamac laga qaaday in hadda jooga Cabdi Boos Cabdi Xuseen Xuseen Cabdi Boos oo labaduba ka soo jeeda gobollada Sool Sanaag iyo Cayn in wareegtooyinka sida ku cad baha saxaafaddu ay soo bandhigayaan ama meel walba yaalla agaasimo ama isuduwo uu bedelay laleeyahay ma bedeli kartid halkaana waxaad moodaa in wasiirka gobollada Sool Sanaag iyo Cayn ay ka baa warweyihiin agaasimayaasha beesha dhexe hadday sidaa noqotona cid walba waxeeda yaalanaysa wasalaamu calaykum waraxmatullah